Sidee breeding loogu sameeyaa sifada cudur iska caabinta ee geedka uu leeyahay? Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira dhanka agriculture-ka waa cayayaan iyo cudur sababayaal. Dalag kasoo goyi lahaa beerta 5 ilaa 15% waxaa khasaariya cuduro kaasoo ka kala yimaadeen cudur sababayaal kale ah fungi, bakteeriya iyo virus, kuwaasoo muddo gaaban ku baahan dalagyadiina baabi'iya. Haddaba aan fiirino xoogaa pathogenes, kuwaas oo cuduro u keena dalagyada la quuto. Ugu horreyn aan ka hadalno qaar ka mid ah cudurrada fungi. Fungi waa cudur sababaha koowaad ee dhirta. Fungi loo yaqaan Buccinia triticinia wuxuu sababaa cudur la dhaho brown rust ee ku dhaca dalagyada cerealiska sida qamadiga, galleyda, bariiska iyo wax la midka. Cudurkani wuxuu saameeyaa jirida, caleemaha iyo badarka geedka, taas oo horseeday khasaaro weyn ee dhanka maxsuulka. Haddaba aan soo qaadano qaar ka mid ah cudurrada sababa bakteeriya. Bakteeriya loo yaqaan Santomonas campestrii, midas oo sababa cudur la dhaho black rot ee ku dhaca geedaha la isku dhaho cruciferous. Cudurkani wuxuu u muuqdaa kalar ahaan mid ah jaalo iyo brown isku jiro, kaasoo muuqda caleemaha dushooda, kaasoo si tartiib tartiib ugu fida qaybaha kale sida xididka iyo jiridka geedka. Sidoo kale fayrasne wuxuu sababaa cuduro badan dhanka geedaha ama agriculture-ka. Haddaba aan wax ka ogaano qaar ka mid ah cudurrada ku dhaca geedaha kaas oo sababa fayras. Tobacco mosaic fayras waa sababaha cudur la dhaho tobacco mosaic ee ku dhaca geedka tubaakada iyo kuwo kale. Cudurkani qaabkiisu waa madow iyo caddaan isku jira, marmar qaar jaale iyo cagaar ayaa kasoo muuqda caleemaha, kaasoo u muuqda mosaic, waxaana keena nafaqo darro heesa caleenta iyo qaybaha kale geedka. Waxaa jiro waxyaabo badan midaas oo keenaya in cudurku horumaro geedaha. Qaar ka mid ah kuwaasi waa host genotype, pathogen genotype iyo environment. Qaar ka mid ah pathogeniska waxay awoodaan inay xilli walba horumariyaan ee cusboonaysiiyaan sifada hiddaha qarsoon ay leeyihiin. Sidaa darteed aad ayay muhiim u tahay inaan kordhino sifada cudur iska caabin geedka anagoo adeegsanayno breeding programs. Iska caabinta geedaha waa awood hidde ah taasoo ka hortagay cudur sababaha kaas oo keena cudurka. Haddii geedka uu leeyahay cudur iska caabin, waxaa yaraanay isticmaalka kemikaliska sida sumaha loo isticmaalo fungi iyo kuwa bakteeriya, midaas oo sababi karta inay sumowaan cunadii, iyo waxaa kaloo badanee faa'iidada beeraleyda. Waxaa jirto habab fara badan midaas oo kor loogu qaado cudur iska caabinta geedka. Haddaba aan ka hadalno conventional method. Conventional method-ka markaan sameyneyno, ugu horreyn waxaan germplasm kasoo dooraneynaa sifada iska caabinta, kadib waxaan ku gudbineynaa artificial hybridization anagoo adeegsanayno variety leh maxsuul sare iyo cudur iska caabin. Kadib markii hybridization sameyno, dhalaanka kasoo baxa ayaa dooranay qiimeyn aan ku sameynay adigoo ka raadinaya sifooyin badan sida maxsuul badan, cudur iska caabin, tayada iyo wax lamid ah. Ugu dambeyn, geedkii hybridka ahaa ayaa tijaabinay, waxaa soo saaray variety cusub. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah dalagyo lasoo doortay laguna sameeyey hybridization dhanka cudur iska caabinta. Fusa komal waa nooc ka mid ah digirta, midas oo breeding lagu sameeyey si looga dhigo mid iska caabin karta cudurka bacterial blight-ka. Fusa sadabahar waa nooc ka mid ah basbaaska, kaas oo lagu sameeyey breeding si looga dhigo mid u adkaysta cudurada kale ah chili mosaic virus iyo tobacco mosaic virus. Inaad disease resistance sameysid adigoo adeegsanaya habkan, waxaa jiro caqabado fara badan kuwaasoo kaa celinayo inaad sameysid habkan. Habkan markii la isticmaalayo, waxaa sifada iska caabinta laga soo doortaa germplasm. Germplasm-kuna waa mid xaddidan, sidaa darteed waxaa weynaya sifooyin qaar cudur iska caabinta. Sidoo kale waxaa samayn kartaa hab la dhaho genetic engineering. Anagoo ka faa'iideysanayna horumarka genetic engineering, waxaan awood inaan ka gudubno
caqabadihii na hortaagnaa markii isticmaalaynay conventional breeding-ka. Genetic engineering-ku wuxuu inoo ogolaanaa in aan sare u qaadno sifada cudur iska caabinta anagoo sifooyinka ka kala keenayno geedo aan shaqo isku lahayn ee kala duwan species-kooda. Tusaale, jiinka cudur iska caabinta qaabilsan ee gelayda leedahay ee lagu magacaabo RX01 kaasoo lagu tallaalay bariiska anagoo adeegsanayna habkan. Tani waxay inaga caawinay in bariiska ku dhicin cudur bakteeriya keen in bariiska ku dhicin cudur bakteeriya keenta ee la dhaho bacterial streak, kaas oo sababa cudur sababaha bakteeriya ee loo yaqaano Santomonas oryzea. Haddaba ogsoonow, waxaa isticmaali karnaa in sifadii aan rabnay ama genes oo artificial ah inay geedka ku talaalno anagoo isticmaalayno habkan oo ah genetic engineering. Sidoo kale waxaan habkan u adeegsan karnaa in jiin aan kasoo qaadno microorganism ama nooleyaasha ilma aragtada ah aan ku talaalno geedihii. Mutation breeding waa hab kale oo loo sameeyo cudur iska caabinta ama loo sameeyo disease resistance ayaa waxaa lahaa mutation breeding. Habkan waxaa la adeegsadaa chemicals iyo gamma rays si geedkii aan usoo doorano u sameyno. Middaani waxay abuure sifadii la rabay, middaasoo geedka baarantiska lahayn. Inkastoo sifada tahay mid dhaxal ku gudubta, geed leh sifadii la rabay ayaa lasoo dooranaa, kadib waxaa lagu sameynaa breeding. Habkan ayaa waxaa lahaa mutation breeding. Tusaale, waxaa jiro salbuko taas oo laga dhigay resistance ama cudur iska caabin cudurada sida yellow mosaic virus iyo powder mildew.